madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta gelinkii dambe uga dhawaaqay munaasabad si weyn loo sugayay raisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kaas oo loo magacaabay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah aqoonyahan xilal badan ka soo qabtay dawladihii soo maray Soomaaliya munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dawladda ku meel gaarka ah oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha mudane Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex xildhibaano iyo qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaarihii iscadilay madaxweynaha oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu ra'iisul wasaaraha cusub ku soo xushay karti iyo aqoon isla markaana uu rajaynayo in uu wax badan ka qaban doono xaaladda murugsan ee dalka isagoo dhanka kale codsaday in si wanaagsan loola shaqeeyo bismillaah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah ra'iisul wasaaraha سوي لي تمام شرطان بدون ريان محمد انا اللي بس ويسن على المستقبل العربي دي سي لا تشبه بدن انه انت الله بارك في رمضان الى هو يقول لي اوكي انا اوكي لي الناس على هنا انا بعد كنت بس زين المره كان عبد الله محمد فرماجه وأهلي أقوليها نحن في السوشيال ميديا وزارد هذه المدة تخصص نقل السياسة تاريخ ذا وحنا تجينا إن شاء الله تبارك وتعالى ونستجيب لسنا أو شعر ونبس وغير كمدة صومالية وحا الفلسة أو الثلاث طبعا لا تشيب مثل السيناريو يوضطك بلان وبنات وضعوها لكن جلالة سبوكية قفقونا لغسوة قبلها مكا قفكي نلاها بينا دي طبعا سنوري فعلا قفكا نوحكو بوليس على شكل بلاها بينا ولكن محمد مكو حالة جيني مع سيان بول وحالة من هاي أوشاس بروس الله أكبر غرب هاو يوضطك سواماري يوضطك كان فريان بلو رحكو بلو رحكو بلو رحكو بلو رحكو بلو رحكو ra'iisul wasaaraha cusub ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo si kooban saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay in uu xoog saari doono wax ka qabashada amniga isla markaana uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo magacaabi doono golihiisa wasiirada wuxuuna ka gaabsaday tirada ay noqon doonaan wasiirada uu soo dhisayo iyo walaal wadahadalka cusub oo aan soo gaarnay sida uu dhaqsi ah waxa ugu horeeya aan qaban doono waxa weeye security issue security waa number 1 waa waxa kaliya ugu horeeya oo looga baahan yahay not only prime minister fan waa kid walba oo mas'uul ah oo dawladda ka tirsan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso oo ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ka warbixiyay dareenkiisa ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub iyo waxa uu ka yaqaano shaqsiyadiisa Raxiim waa sidaad u aragteen madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wuxuu maanta ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kaasoo masiibka u helay Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo loo yaqaan Farmaajo muddo ayaa la sugayay sida la socotaan madaxweynaha wuxuu haystay 3 maalmood 3kaas maalmood sida uu maanta ku sheegay wasaaradadkiisana kadib markuu la tashay dadkii xildhibaanadii wasiiradii cid alaale ciddii uu la tashan karay waxay maanta noqotay inuu u gartay Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ah nin culunta siyaasadda iyo taariikhda ra'iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sanadii 1962 ku dhashay magaalada Muqdisho wuxuuna waxbarashadiisii hoose dhexe iyo sare ku dhameystay magaalada Muqdisho isagoo magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykanka uga baxay jaamacadda University of New York at Buffalo oo uu ka qaatay shahaadada masterka wuxuuna dawladdii hore ee Soomaaliya ka soo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka isagoo sidoo kale xilal ka soo qabtay isla dalka Mareykanka wuxuuna mar macallin ka ahaa jaamacadda State University of New York Maad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho